asxaabta wareed salaam ayaa meel kasta dunida ka joogtaan balcaawi jamigii soo dhamaaday baan soo qaada doonaa runtiyo ciimada reer madrid lama haysan karayo reer anfield soo laabanayna meeshii iska joogay rabaa waxaan soo laabanayna iska leeyin ka war wariyuhu waa isbedelay maxay ku dhacday reer anfield soo laabanayna waa bixin liverpool jamigu waa laga reebay sanad khasaare 0 koob iyo waliba xagaga dadbo khamisii laga ciyaari doono ha tan iyo liga way ka ciyaarayaan liverpool sanad kar waa haatay madrid oo soo gudutay iyo ba waraa sheedan ku gaabane founding baa uu mastiin soo saaray sanadkan sheekh mansuur waa kacsan iyo still after coverage way ku guuleysan karaan sanadka kan city waa loo maleynayaayo cidii caawan oo yalba ku xiraaysta liverpool waa kaayo bal akhbaarta kuna soo qaadato na saaxiib subscribe ku noosar ku channel ku soo halku ugu jiray share tilaa ku sidii francis saaxiib kale ciyaar u jecel bal barnaamij shiir u gaara runtii jamiga waa soo dhamaaday habeenkii weyna liverpool iyo madrid waxay ku dhamaatay ciyaartooda every ever nimankii dhamaa ee kan bagaasiinina lahaa ya kan bagaasiin igu dhahay sanadka real macna sanadka maxay la taqaan adeeg min markay arimo ku xariif warka si ma taqaan ganjibaysan mar liverpool oo si ganjibaysan mar la hadlay kulanka markii ka badinayay xilli ciyaareedkan madrid ay barna macalli leedahay garoonka hore kaga adkaanayay baan si ganjibaysan ma taqaan waa hadal waaweyn waa hadal akhyaarad waa hadal yani fajista waa hadal waaweyn waa si ganjibaysan waxaan idiin reer anfield soo laabanaynaayo hawshan hawl adag maahan haddaba wax maqla hadaatiin macnaha haddii soo laabanaysa kala yidhiin sanad xidhiidh xataa saaban inta atletico madrid idinkoo dhahay idinku ku jiray liverpool iyo rubi caawo gashay nimankaas markaa danta inuu shaqtay reer galmo way iyada danta u dhuru shaqtay wax laga qaba karin bay la ciyaareen city bis ba bari ay mar bay gol laga hormaray ya oo juri bilikam inta ka dhali gol la yaabay ya walaa waxaan rakuwaan hadana macaaw meesha ba loo wada Guardiola tuwaad kan bay maradu ka dhacday biyalko ya markaa buu kan bagsamay caawo runtii Mahrez ba penalty dhaliye kadibna Philip Foden ayaa saaru dhali runtii City laba gool bay ku adkaatay hore iyo gadaal bay u mareen kuwa kan City sanadka waa kacsan tahay walaa xirta Sheikh Mansuur meel uu soconayaan markaa habeenka waxaa soo baxay Liverpool way hartay Borussia Dortmund way hareen waxaana soo gudbay caawo Real Madrid iyo Man City walaa semi-final markuu waxaan haysanaa Paris Saint-Germain vs Manchester City waxaanu haysanaa Real Madrid vs Chelsea ayaan Chelsea waxa haysanaa runtii waa Thomas Tuchel maanta wuxuu beebta qaanaa Madrid ba iroon buu macnaa Liverpool iyo madaxanuunkeeda iyo qaljacdeed ma baro buu macnaa maadaama iskara dhisiin hal horyaal buu beebta qaanaa kuwa ugu marabo markaas wuxuu rabaa in Madrid soo bacdo caawa Tuchel kuwiisu ka daayay Madrid wuxuu yiri kuwaas baan ka hoosmixin karayaa waraa Tuchel iska jir nimankaan siloon dhahay Madrid galab waayay ee kuwaas Ronaldinho mu joogo oo Frankie xataa mu joogo Ramos mu joogo asan waxayeen Tuchel iska jir nimankan kororod maah nimankan wax balaay weeyaan adii Liverpool wareysta labadii ciyaariga daawanay is wareysta waxa tiray nimankan idin reebay inuu seeway halkooda dhah iyaga yaabay maani weydiiyay xiyaartaas marka Tuchel iska jir nimanka runtii waa ka semi-final koonaysana Chelsea vs Madrid ma kharad baan daawanayna habeen ku xigeystay waxaan daawanayna Man City vs Paris Germany wariy ciyaaru cimamad badnaa marka reer anfield soo laabanayna Liverpool sanadkan khasaare ayay galeen xagaga dambe xataa in qamisi la qoonayaan baa loo maleynayaa maxay yaray horyaalku hadii inay jamigu soo qaadaan bay xagaga dambe jamigu soo qayb gali lahaayeen laakiin jamigu hadday ka hareen oo ay afar sar heli waayaan ee xagaga dambe qamisi la qoonaysan oo reer arsenal oo wariyay sanad dambe ruud kooda ku dhibi doona hadda reer manchester united ariliyan sanadkan ruud ku dhibayaan xagaga dambe marti weyn baa soo socotay soo dhaweeya oo qamisi la kala mid noqon doonta habeenkii Europa League ciyaari doona Liverpool qamisi la noqon doonta xagaga dambe sanadkan wala cidi khasaare ku dhacday waa la waalay ka war ar ilaahay lagu maw balon hadduu ku waalay Liverpool lagu ma waalo dadkina laga dhaawacay horyaalkii laga difaacan lahayn laga sanadkan laga wareeriyay oo maxaa la yiraahday Europa League laga tuuray xagga dambe oo booskii jamligu khatar ay ku jiraan jamligi laga soo reebay runtii waa ka midda kale Real Madrid waa baahi nima yidhi waxaad leedahay waa soo laabanayna Real Anfield ku soo laabanayna iskii Liverpool wareer ma kan baahi waa sidii Barcelona ku oran maahan Barcelona mar waxaad amar ugu wareegteen taas Ramadaan baa idiya isla Ramadaan baa joognaa Ramadaan dhexdaas oo laba sano ka hor bay Ramadaan dhexdaa iyadoo Barcelona ku dad ka timid mar waxaad amar ugu wareegteen ee dadkii ma taqaan adiga ka yaabsan adduunkana ka yaabsan dadkan baahi waa hadda madaxweynaha wiil ka sii madax adagayeen Real Madrid nimanka baahi waa la ciyaartay dad caadi la ciyaartay intay Madrid inta dhuntana waa xayliin waa in ka baahisiin baahi weyn ay qabaan nimanka niman caadi ah umreen isirti wax kale weeyaan cid ta rutiyo marka cid Liverpool arisan caaw ma laha qof kasta ha iska suxuurto ha iska seexdo wax uu maxaa ku xanaaqay gurigaaga lagu maaday oo lagu gudey macna xagga lagu istaxal lagu soo dhigto waxaad ku xanaaq kartaa ma laha yaani xoog lagu shaqto walaal shiks kale bis waxa macna macnuhu nig markii hal gool ay dhineed dad waxba macquul bay ahayn inta walaal si xun baan ku harnaa dhilay
شيء بسكره مركا يا مرضى كعدة عضي عمد مضلي عضي ما نقص ده حقول يقول قصة فري أفش شيء قال لوي مالي إن يصير ده تك تاجي إذا بلف بلف وش هذا مريني سان إسكا عام وسام مركا إذا عد حناة كرتم له ولا عاوي حناة بس حور تس قلب قلب قل خجع قع خجع إسكا جلسوا ولا شخ مرتي يا محب حناة خي شيء زيرة طيبة محب عنا زيرة بس كتير سنة كنا كنتيو مرك علي واقع هريك كانوا هريك مرك روتي علي دفاع مدري دفاع عتكا يا لما ضع فكرة رجل جلسوا صالح إيمان وريزنا ويدي رجاس niman kan madrid waa laga yaabay runtii wariya vareen in waxa iska maqan kii ka war naaji iyo suuxaya lagu dhiba ka war maxalli ilaaday mulataayo lagu dhiba ka war wariya mag difaac uu adkaasan u fiirinayay waxa laga geeyay rumudkeen madrid ma la dhaafay gal difaaciya hadii gaalada weeyd soo noqoto maxaa laga qaban kara markuu ka rar jirsi weeyd kale waayeen ya mid kale niman yahow waxa weeyaan sanadkan jabiyuu jabiyuu gumacnuhu ya ma la kala xub dad dad caadi ah ciyaarayo markaa farxad wuxuu ahaan jiray messi ronaldo haddana ma joogan markaa runtii dadku dad caadi ah weeyaan qof kastaba hal hal koox habil markii hore aan jiray koox kasta hal limba muhiimsanaa hal limba muhiimsanaa ronaldo messi farxiyay sameen jireen laakiin dadka sanadka ma joogan jabiyuu cid kasta mar jabiyuu u fudud tahay city jabiyuu ku fudud yahay sanadkan chelsea ku fudud yahay sheekh nasir khalifa ku fudud yahay geed ka runtii real ku fudud yahay markaa walaal real madrid sanadkan kuwaan meeshan joogo kuwaan real madrid meeshan timaado geedku wada fikiray arq may saadka kana geedka gacanta ku dhigan cidan ma la aamini karayay waariyahay man city waa ka runtii fowrin ba meel u soo baxay cunuga arshay da gugaaban saaru ku dhali cunugaasa waa ilmi ilma dhalay cunuga ilmo wayaan ilma leedihiin ya cunuga ilmi ilma dhalay cunuga ilmi ilma dhalay wayaan cunuga u joog derbi kabuudna way qana darad asaga iyo muxuu ahaa greenwood waa tii manta qana ciyaartu wuxuu ingiriiska hotelkooda ay dumar ugu yeerteen derbi kabuudna way qana yani adeerisa john terry waxa sameeyna derbi kabuud sameen jireen moqta yani gadaay waa dibaray derbi kabuud waxa jira yani ilay manta qana yani google laf sameeyaa runtii marka waa yahay أنا وعروق مع شيطان قاوة يا ورد اللي كسر بوج عليه مدة كله بيركهام أو إنجليزا يفوري وينه ولا نهبيكا المهير لبعض السنجير كي تبي تدرس جير كهبيك عو على عيار تاع عياري لبعض نع وكل عياري مركب تبي تدرس نجيرة جوني بيركهام قرروا بوج لعبه قولهم لي مركب تبي تدرس نجير كينا بعده وعيارة وحقرب سينا يملها جاي قال وق جوجوينا قرروا كأمين يسين بدو وينه أدوك ولا قبح وين أنا دكتور مجدو سنجير كينا جايو ما تقانا عيارة سبحي ما تقانا سوري شهو سرعنا الميت السؤال الليدين المهنة قوالين يا أخي حتى أيوة حتى يعني ما تقانا سوري شهو سرعنا بقى وقصو وحصو بريدة ليرا ده وقصو كورني وعكاي هديها بقى عنام بقى لكن هدنا كوحاه ريالة قوالة دولة عيارة اللغمة بالدربة يعني أما كوح ده مقالك لما مدر أدوك إلما الأمنة ثم تدو سنجير وقروينه كجرى معنا جميله عيارة معنا ثم تدو جير كينا جايه ومتخانا سعدنا إبعاده وقراعة معنا يسرح ليه إلما فرصة الله سيئو يا بالواقع ماركا روتي يا سما فينا إلا سما فينا إن لجارو ما ستي قدر سوقها تطبعت كان قدر الله سوقها تي ليس إن إسكبل سعير عير بدون نسيم سنفين كان ربي دكان سنفين لو هيسان كويل جنب يجوا هيا ما ستي يا رب بدن أيا ركيت كل وقت تقريبا أرك يا عاو استرينا مرد الله عمر مضي ولا قدر استرين واسع كان بريها كوريا خي يا قدر بقول له يا رحم استرين مرقود وخافن كوا سوق لي مرقو سوق لي بتخانا يا في الأخوة دقوشة دي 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 قوشة كرتقى ما محط معوها كذا أنا جو أنا قال أما جول كتور دالي أما خوف كسيوا ورا عاد موجود هاي واهي اللي مركي السوق اللي ما تطلع من بريان ولا كركور أسرق وردين وسفامينك وبرنك كان وحم سنادي دم الأطلة سنادي دم من ستهري زي ليون إيو مناطق إيو وحنا الريبيين كان واعي على مركزها معنو ما لا دل خادك رجع خسارين سلو بدل خادك رجع ميجا للجوع اللي أتقبل الله مريا مرجع حبيت كده خاص سنة حتى ورر ويان وردين قال في كده قلي مرض دم أسرع عم بدي واقع ديك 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 أنا كسي وتفامي أنا إذا كده كده وعري وجي لك دمك وجي ولا سوق عطري منا وريا كان وانا وكان نكال لعنة بومين أنا نخلي وكلفي aanu digeer bar la maraya suhuurtan sugaya walaayna caaw bumadeed dhaqwaya waxaanu ka markaas yurub lacag u qaadanay looyey kamay kamal daray anigu istariin kul markaa arko bumada iska dhaqdaa haddan baa fikir korsaranayo bumadeena dhaqanaya maxay bunugu wala rahaya maxay bunugu waxa soo qasarinay marka runtii chelsea baan hadda la soo diyaarinaya runtii marka rahim matusaayo ya ran man city waa soo baxay umdi ma haysta laakiin dhiciinkii matusaayo marka runtii sama final ku marka waxa wayaan arab arab kale ku deeyiga isfahmayo wayaan ya خذر إيه إمارات سودية إجا سهم يويان كل كشيق يده ويان شيق شيق كدي إجا سهم يويان هبينك أو شيق ده عمد سكوت طوري دونه هبينك هبينك أروتيو أو كبر عمد لقو طوري دونه شيق منصور في إس شيق ناصر الخليفة كل كشيق دونه واقع مرك واقع هبينك يشمل بصورة ما دونتيو يو حويان وح كابي عو مشا وسدا وح رمها باكن على مشا عو ترتن كي خارد يرو يشمل يو كونتي سنة كم مركلي في بول عيارة يشمل يو واقع هرينا مقص عو أنو يلعب في حربة حيستا مدريد تشيلسي
PSG Man City sidaaba isugu aadaysa finalka Madrid ayaa gurigeeda ku qaabili doonta Chelsea Estel PSG gurigeeda ku qaabili doonta Man City waaw PSG gurigeeda la aadaya Madrid gurigeeda la aadaya Chelsea Man City labada kooxood Ingiriiska marka kuwaad waa away kadib home kooda lagu soo laabanayay nasiibkooda ugu dambeeyay waa ka Man City sanad ciyaareedka kan waxa weeyaan in kaartii ka heystay kuwa tara finalka way ka gudbeen nimanka wareega si dhamaadka ma dhaafay jin ugu dambeeyay way dhaafeen laba kutub isdeedii uu kuwa tara finalka ku hareen 19kii kuwa tara finalka ku hareen 20kii kuwa tara finalka ku hareen mar akan biya reebay mar waxa ay Tottenham reebtay mar mano ka reebtay waxay raadeen macnaha macquul ma haddana bilinka ma ku reebo macquul ma han bay raadeen waa caawis ma finalka sadexdii isaga ugu dambeeyay wareegan dhaafay way ugu dambeeyay caawo way soo afjareen in kaartii bordeel ka heystay inuu kooxdan sama final geeyruntii waa ka mid ka leefo waxa weeyaan sanadkaas sanadka soo aadan Nottingham League waxa ma sanadka kan Nottingham League ma haysto no Premier League ma haysto sanadka kan FA Cup ma haysto League Cup ma haysto xilciirankan koob la aan weeyaan xagaga daban iyo League aad laga yaabo arrimankan niman sanadkan wallahi nimankan baa arguu yahay sanadkan oo haysta nimankan baa san hadii ba balaay cid ku dhacday imtixaanka adduunka aniga arko ku way level baa hawleysa imtixaan hadii cid ku dhacday nimankan baa sanadkan ku dhacay xagaga daban iyo League hata ka qayb gali doona sanadkan 0 koob baxaya marka waxa goordeela sanadkan 4 league koob ayuu soconaya Premier League koobad uu ka jooga Jamnyuk san final uu ka jooga arwarkooda weyna cidan FA Cup san final uu ka jooga iyo Guardiola Chelsea final ciyaar final ugu gudban waa laga yaaba ama in laga ciyaar waa laga yaaba League Cup final uu ka jooga City sanaka waa ka sadaa duu bitigeed isugu tootooso waxa weeyso waxa lama qaba ka sanadkan afar koob ayaa sanadkan uu xirta Sheikh Mansour uu socotaayo waa Ahmed aan la isakarin Madridna markay meeshan joogto Jamnyuk iga qaadi jiray laba kutub City meeshan bay imaadeen san final waa dafen laba kutub dadii Jamnyuk san final ka isma imaadeen waa dafen tamay todoodi way imaadeen waa dafen حسنات ككنا لما كان حريص وياه وريدك رونالدو رونالدو ما يستنى كفيري زي رونالدو رامز رامز يعص وريدك الشق يدير وين لما كان هو يعني فرناندو ذا شقين صديح حتى ما قدر لوج دي واحد كان يسمع قناه قوة كان أكيد لما كان سنة كان كيابي لما يابي لو يابي دي جري مكان وان كياب بنا لما كان فور وريا قالوا وين اللي جبت كل يوم شيخ منصور شيخ خليفة روشو روشو أبرون بجو قالوا وين هذا كله حجرته وقالوا وكلوا وين تاني shuqul gaalkii weynaa ku dhex jiro tuna sadex jamii ugliyaasha ee ku jira iska jira haday meesha yimaadaan wad wajiga geedka iriga la wayaa runtii waa ka Madrid baan hadda waxa ay mataqaan ugu gudatay sama finalka markii 14aad waana in ka badan taariikhda koox kasta sawtu yihiin boqorada jamii ugu wayaa runtii sidina waa ka caawin kar baxda runtii habeenkii weynaana sida uu ku soo dhamaaday bal waa ka saabtay waa waxaan leeyahay Liverpool oo caadi iska dhiga caaw marada way ka dhacday Ahmed Malidine marada cishta oo nimayow marada waa idin ka dhacday baa cishmeysay bal laakiin marada cishta bar xaliimo digsiga meesha badanka kugu dawash suurta yaan habeen dambe iyo lagu arkay meesha ayaa hadda ku sheegay aniga suurtaas hadda albaabka lagu dhigay waxa weeyaan dadka qaar iska suurta moogtaa iyo saacadii la gaarin hadda waxa cuntada albaabka lagu dhigay hadda ka cun saxankaas waxa sabab baaqligaas badanka yaan birsuu kugu urin yaan la soo qaaday ilmaha yaris yaan soo qaaday digsiga aadaya oo rooyo eeniki badanka waa ka saacday ya adana wuu ku cashawayni wuliyad ku cashawayni ma ku xanaaqay warbadan kaaga xunniyo waxa ku xanaaqay meesha miyaan marada ka dhacday marka waa ka iyo Pep Guardiola ayaa gaaray Champions League finalkiisa markii sidaad wuxuuna barajeeyay ka koobka ugu badnaa heystay ee Jose Mourinho ayaa koobka heystay marka Guardiola sideed sama final ayuu isagu sida ku gaaray runtii oo waa nin weyn oo khatar badan weeyaan ninka kanu Guardiola marka waa ka habeenkii weynaa waa soo dhamaaday inkastoo ciyaarta koor Liverpool taageerayaashooda ay baski Madrid ay weerareen in kasto Madrid markaas tan Liverpool looga marka lugtooda laga badiyo saddex laba gol ka badan laga adkaad way hari jireen Guardiola ku qudhiisa caawa taariikh way cabsineysay oo kooxa laba gol iyo gol ku badiyo lugta koowaad 15 jeer baa la reebay hadda saway soo baxay iyo Birmingham baa caawa noqday inay qatar badan runtii waa ninka sanad hore championship-ka kooxda Birmingham uu ciyaaray kaalin talaad ku dhameystay haddana waa kaar runtii gol muhiim ah dhali waana ninkii labaad ee daayay jabiib gol ka dhalay naga stage-kiisa tan iyo Boyan marka todobaad ka wuxuu ahaa ciyaariyankii ugu daayay Ingiriiska oo sidii gol ka dhalay taariikhda arbacadii uu sameeyay ninkii ugu daayay Ingiriiska taariikhda jabiib gol ka dhalay uu noqday runtii waa ka ninka weyn marka Jody waa inaan caadi ahayn runtii waliba Jody wuxuu noqday daayay ugu yaa Ingiriis ha oo koox Ingiriisna gol ugu dhalay uu noqday jabiib ninka stage-kiisa wani naga stage kisa wari waa kan ciyaartu ingiriiska wani uu khatar badan tiyo fawrino laba gol ali Mason Mount gol ali Birmingham gol ali saddex ciyaariyahan ingiriis oo qadax ka ciyaaray dadkan wari sanad ku jabiyo gol ka dhalaya dhamaantood waxay ka yiriin da'da 29 bii ka yiriin wani man aad u khatar badan wari uu maharis waka saddex rigoorada ugu dambeeyay uu qaatay laba kala buruj buu ka dhaliyay hal dalmad buu ka dhaliyay wuxuuna soo afjaray 14 ciyaarood oo jabiyo aanu Man City gol ugu dhalin buu soo afjaray wari fawrin waa ciyaariyahankii labaad ee da'yar ee 19 sano jir ka yar ee haddana labada lugood ee Jamnigu san finalkiisa gool ka dhaliya waa sidee dhamaad gool ka dhaliya Jamnigu labada lugba tan iyo kanin baabo isna sidan ku sameeyay sabo mano ka ah kooxda Borussia Dortmund habeenkii waa soo dhamaaday waa sidii Real Madrid la haysan karo sanadkan inadna waa shamad ugu talagashay hadii suuqii toos afar kooba
عواد إنكار بحذينه شير شيخ خدي أنا ذاك لو شيخ ذو عكان حدا يا ذاك على ذي ويا ماشيو عرب تيس خد عيسى عرب تيس خد عيسى ولا بقى ماشى من جلسيه إيه مدريد وراك ترى نوح كان عفا ولا مدريد يكون حتى إله من الجلسي وصادقة الجلسي ده تجر قوته بروبلان زائد النقطتين لكن جلسة لو واحد واتها مدريد من واحد كلا تعي ليفربول أنا ويا الباقي حرام نمت قريب